munaasabadan ayaa halku dhigeedu ahaa u hiili afka hooyo ayaa lagu xusaayay maalinta afka oo caalamka oo dhan laga maamuso ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan bahda qalinleyda ayna soo qabanqaabisay akademiga goboleedka afka ee aga ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho najm maxamuud cumar agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee akademiya goboleedka aga ayaa tilmaantay in afka hooyo ay dadaal ku bixisay akademiyadu afkeena hooyo waa waxa keliya ee ummadeena soomaaliyeed marka ay dhibaato iyo caqabo badan la kulantay ay ka midaysan tahay oo markaasi ay midka u tahay basmar caamir jakiti guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka banaadir iyo xildhibaanka dooran sheekh awees nuur ayaa tilmaamay in bulshadu ay u baahan tahay ku baraaruga soo nooleynta afka hooyo dhammaantiina waxaa idinku goobaabinayaa ama idinkula talin lahaa inaan adkayno afkeena hooyo aan ku nahay qaniga ama iskuulaadkii hore waxay ku bixi jireen luqad carabi ah taariikhda afka soomaaliga ah runtii aad bay u yareed jaamacadaha amba iskuulaadka maanta jirane waxaad dareemi kartiin in wiilka soomaaliga amba gabadha soomaalida ay dhigato taariikhda in badan aan loo barin af soomaaliga ah wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska cusmaan abukar dube ayaa ku ammaanay akademiya goboleedka afka ee aga sida ay ugu shaqaynayso soo nooleynta afka hooyo afku waa maxay yaa leh yaa u baahan yaa wax ku qaba afku isagu waxba inaguma qabo waxna inagama faa'iido cidda wax ka faa'iida ee ku nool ee ku ganacsataa ee ku shaqaysataa ee isku afgarataa ee ummadaha kale kaga duwan ee wax ku kala iibsataa ee ku jirta jiritaankoodu waa innaga cidda la rabo inay weynaysaana waa innaga bal waxaad sawirataan innagoon afba garanayn afba inaan innagu aan garanayn maxaynu ku wada hadli lahayn dhegala-aan waxba maynaan dhaanayn afka waxaa lagu tiriyaa aasaaska koowaad ee ummadi lagu garto ummadda intaan midabkeeda iyo caqiidadeeda iyo nolosheeda iyo deegaankeeda la sheegin waxaa la yidhaahdaa ummadda maxaa u ah ummad oo ay kuwa kale kaga duwan tahay waa afka hadday af leeyihiin waa ummad haddii aanay lahaynna waa federation waa dad isu yimi sanad walba bisha febraayo 2020-keeda ayaa caalamka lagu xusaa maalinta afka hooyo oo ah markii hay-adda unesco ee qaramada midoobeed sidaas u asteysay sanadkii 2000 halka 50 sannan ay ka soo wareegatay maalintii la qoray afka hooyo